ciidamada qalabka sida sida horeba loo sheegay oo inoo suurtageliyey inaan nabad ku caweyno, nabad ku dabaaldegno, nabad isugu nimaadno, nabadna ku hoyano, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Sida la sheegay, waa sanadguuradii 19-aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan rabaa marka mar walba inaan xasuusnaano aasaaskan waxaanu leenahay dad aasaasayaala, founders baanu leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatay inuu naxariisto oo jannadii ka waraabiyo. Inta noolna aan u ducayno inay wanaag ay ku noolaadaan. Sidoo kale, Puntland jiritaankeeda iyo inay jirto, inay horumarto, inay baraarto, inay qurux badnaato, dad badan ayaa dhiig u huray. Intii difaaceeda ku dhibatay, sidoo kale waxaa leeyahay Allah u naxariisto oo jannadii ka waraabi. Waxaan rabnaa marka runtii inaan isweydiino, dabcan Puntland inay aasaasanto abuuranto ujeedadu maysan ahayn. Aasaasayaashii Puntland dabcan ujeeday lahaayeen marar badan marka waxaa weeye in aanu dub u milcisanno, inaanu dub u eegno maxay ujeedada loo aasaasay, hadafkii laga lahaa ma lagu gaaray weeye runtii. Dabcan waxaan wada qiraynaa dhammaanteen in hadafkii lalahaa lagu gaaray oo ahaa inaan maamul samaysanno, inaanu kala dambeyn samaysanno, in aanu annagu marka hore noqonno nidaam jira, dabadeedna aanu u guntanno una sacyino sidii Soomaaliya dhibka looga saari lahaa, sidii Soomaaliya dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii ay dib u hanan lahayd, sidii wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed lagu gaari lahaa. Waxaan isleeyahay Puntland dowrkaas ahaa inay iyadu abuuranto, dhisanto, horumarto, gaamirto, waa ay gaartay. Sidoo kale waxay gaartay in ay dhiig iyo dhacaan iyo juhdi iyo dadaalba u hurto in Soomaaliya dib u soo noolaato. Wax badan baa runtii la gaaray. Dabcan qurux badan baa muuqata. Puntland waa qurux badan tahay runtii, aad bay qurux badan tahay. Horumar badanna waana ku tallaabsanay. Puntlandtii hore waxay dhashay Puntland cusub. Puntlandtii hore waxay ahayd ala isu keeno dadka, aanu midowno, aanu qabiilka ka gudubno, maamul samaysanno. Puntlandtii cusub waxa weeye taasi hataaba qaado, ha horumarto, dhaqaalaha samaysato, ha qurux badnaato, waxa juhdiga la wadaana taas ayuu ka tarjumaya. Waxaan rabnaa marka mar walba, dabcan khaladaad baa dhacaya. Puntland 19-kaas sano ay jirtay, waxyaaba khaldamay waa ay jiraan, waana wada ogsoonahay dhammaanteen. Waxaan rabaa marka wixii khalad oo dhacay oo mistayg ahaa in aanu saxno, si wanaagsan u saxno, waxa noo hagaagsan aanu sii ambaqaadno oon taabo gelino, waxa naga dhimanan ognahay inaga dhimanyay wax badan baa dalkan u dhiman, iyana inaanu sidii aan ku gaari lahayn hadafkaasi aanu ku dadaalo annaga oo ku gaarayna midnimo iyo wadajir ayaa loo baahan yahay. Hadda dowladdan jirta 3 sano iyo xoogaaga, dabcan dhibaatooyin badan ayaa, challenges badan ayaa jira oon la kulannay. Haddaanu amniga ka soo qaadno, waa la socotaano dalkan difaac buu u baahan yahay. 3 sano iyo barka aan joognay, waxaa na soo maray dagaalo tiro badan, dhammaantii waa dugti. 2 jeer ayaa gobolka mudug dagaal ka dhacay. Shabaab ayaa isagoo boqolaal ah kasoo degay Suuji, Garmaan iyo Garacad. Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeena qaar ka mid a. Shabaab iyo sharwadayaal ayaa buuraleyda Galgala iyo meelo ka mid a ku maaragtay dhuumaalaysanayo loo baahan yahay inaanu
كسرنا درس كنا وغوي لفتي جيوس مركا قاركود لفتي سوريا والله سعوتان وشالن شيء كمرة بان كلا كلنا يرو دكتي عندي شيء يا مركا دلكو إنه بدلنا ديارو تهاي إلى الدفاع ده يلا أنت هسوي شالن شيء شرتو نقال الله قلت له قال له بحنا يعني وسنشرينه يعند قلت ها جيريس إن إنه أمن جيجا سونو إنه الشباب لا دقال له هذا الإكتئاب بدلنا ماشي أي كنت على الجران كرتان استراتيجي لماشي كنت على جيت ويجا يعني وحلا يرى هذا أقرب نمكلا يرى هذا القاعدة عند أريبيان غلف بحيث شو كان بنو بنينا يا وحوي يمن يو حلو جارو عدة دفاع أقوى ذلك الصومالية إحكته مر والباب نبتاسي الصومالية كل سنة يسوي بطلاوي عدة إسكو هيسة من نمط بطلان دحتالك أقوى وغوي كفر الصومالية بطلاوي تازوح كأن سامر كتشالنج سبلاً مت كفر نجاي ماذا مت بغوي نجاي ماذا مت بري نجاي ماذا أنتم إني نسامية حنروح عنا يمركا إن سنة هرب وقعد عليه طبعاً عدو واستر هذا بدن وحول لوجب به اللوجب قدم مدنما نقول قدمنا إن شاء الله ونقول سنة إن تلك أنا بدفاع عن إن ونهرم رنا إن شاء الله تاس أيضا صعته وأنه دفاع ذلك كود ذلك إنه شعب إيوه حكومة با أيها الدنا وحاربنا إن نهرم مرسما إنه إن كابياشنا دقالها عند السنو طبعا مرخاتها كتيه دمانتين دلقا وحاكا سعودة خرومر عن سومالي ميلو كسعودو سينشيرين وحانو بلامي يدكادو لبالاريو وحانو سعودة قرومو عالمية وحانو سعودة تشيريد وحانو سعودة هايكل كالدول النمو و خرومرية هدوق الفوفها عيرة يا دكتي وحربنا مركة هرو مركة السعودة طبعا نبت قريدي وكس عن الله إنا نسمينه تاب قرينتي سي يهر قرينتي سينا طبعا فلكي رفال مرة الدولة دكار يلما سمين كرتي حلوه بها هي ضد شعب يا دولة با إنا نقو استغنان لكرهما وحاسو مشاريع وشدادة يدكذي أربوتوين السعودة هاي يا اسميال دولة ذين وحي كوي ما ذين إسكو تشي وحي كوي ما ذين إن أنا آمن إنا وحق بسنا كرنو إلى هاي نطلع سعرني وأنا ينهر قش سيدو كره وحاس سعدة تابقلين تدولة نمو وحي أوبا هانتا إسبدل شوكتا أو سعدة أوبا هانتا وحي أوبا هانتا عدالة دونك الشغيلنو وحان أوبا هانا هاي شغاله إن التيدي سي يتريدي سبا إن آنو دبو أجنو وأنا سعتانو خرم بربا حلة أيك السعدة تركوبك تيينتا يهرم برينتا شغالة أدوكته لأنك كله وحنو كوبا عن المرهورة إن بدل أيه شو عدالة عدالة شخصية أي عدالة ديجان تذكر إنه السينمان إن أديج إيو حقوقه إنه السميهين responsibility جيم بسوريا دنا أي السميهين تاسياك أنت مرك إن آنو درانو تولدا ان لاديكا كبحسن اي عاصمته هرمرك وين سنادان با لغا ربا ان بدن ايا دولتو ان هره لو غارين ايي غارتي عدالت غارسيساي هرمر غارسيساي ان هرمرينته بولشادنا اي غارسيساي وانا ودينا انت بونتلاند دمانته اي اسراع ايسو خرونا مريس ان شاء الله وحرمنا سيده كره ما دام ان ان بدن كولعريناي هدفك نورا اوها دبو نولين دبو سونولين تا صوماليا وحرمنا صوماليا طبعا بدلان جزيرات كلي قد ملكو تعلما هو نبكستو صوماليا هاي ستاهي انقنا اوها اي رنتي نسامعين ايسا وحلو باهي ها مركة انقا او سيدة قدين بارلمان كشيغا حقوق دا وحق عن اولا انهاي ان ليبينين اقنا وحا نكرم صوماليا طبعا صومالي نمادو اينو حنوو كردسا انقا inay wax noo dhintamaa waxaan rabnaa marka taa anago indhaha ku hayna ayaan waxaan rabnaa Soomaalinimada quruxda badnayd oo aanu naqaanay oo noorseedka u ahayn inaan dib u soo celino su'aaladu waxay tiraahdaa bishu meeshii ka dhalan jirtay baa laga eega
in badan baa la soo eegayaa Puntland. Nabadgelyo haysataa, horumar bay haysataa. Waxaan rabnaa mid la mid ah in Soomaalida inteeda kale hesho. Waxaanu jecel lahaa inaanu gaarno inaan walaalaheen la jeclaano, inaan la raadino waa waajib la saaran weeye. Puntland waa ay wadaysaa dib u soo noolaynta iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka sidoo kale waxaan inaan ka iraahdo arrimaha hadda jira oo aanu ka rabno dowladda Soomaaliya ugu horeeya dastuurku wala socotaan ee waayaha waxa socotay dastuurku sidiisaba waxa weeye waa heshiis bulsho waa social contract waxa la rabaa marka contractkaasi waxa wada galayahay waa bulshadaas dhulkaas ku nool weeye waxaan u baahanahay marka heshiiskaas bulsho sidii loo galay oo lagu heshiiyay in loo furiyo dastuurka cid gaar ma samaysan karto dabcan hadday samaysatana ayada isku dhaqaysee halka cid kale soo aadi mayso oo ka hirgelin mayso wax annagu aanan ku jirinin kow ka ahayn la soconin aanan aragtidayada iyo fikirkayaga sababta waxa weeye fikir gaar ay qabtaa Puntland aragti ay ka leedahay jira Soomaaliya hadaf ka leedahay jira Soomaaliya nooc dowladnimo oo aanu ka rabno Soomaaliya ayaa jira taa ayaa rabnaa marka heshiiskaas bulsho inuu ku qoran yahay waxaan rabnaa marka in mar walba laga digtoonaado laiskana ilaaliyo in cid gaarihi ay si gaar ula cararto oo meel gaara la aado ka digin insha allah sidoo kale waxaan rabaa inaan in yar ka iraahdo arrimaha demokrasiyashanka Puntland muddo waa soo socotay waa qurux badnaatay horumar bay samaysay magaalooyin baa dhismay waad u jeedaan daabiyadihii 1988 maanta inta ay leegihiin caasimaday noqdeen waxaan rabnaa marka horumarkaas dhanka dowladnimada ah inay la socoto horumar dhanka ah dimuqraasiyadda iyo dadku in ay maamul ay iyagu codkooda wax u goyn karo u samaysmo waxaan rabnaa inaan ka guurno qabyaaladda waxaan ka rabnaa inaan u guurno qarannimo wanaagsan taasna ma lama heli karo haddaan nidaamka dimuqraasiyadda ay uusan hirgelinin wala socotaan hadda guddigii doorashooyinku shaqo fiican buu hayaa meel fiican buu xambarinayaa guddoomiye shuuqa ee u dambeeyana waa taan dhaarino la doortay waxaan rajaynaynaa guddigu inay hawshaasi si wanaagsan u gutaan waajibaadka iyo wanaagga laga rajaynayana ay runtii ay sameeyaan ayaan rajaynayaa ugu dambeyntii waxaan leeyahay Puntland ha guuleysato Puntland ha horumarto sanad sadexdii dambe Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku gaarno horumar midnimo wadajir iyo amnigeena iyo dalkeena aan difaacno amaasintii